bismillaahi raxmaan raxiim awr ilaahay waa mahadis kale waxa weeye shilkaas oo ka dhacay ex control controlka bari meel u muuqato waxa rujid uu ka dhacay laba gaariba shilkaas laba gaari oo gaari weyn oo iskurowa iyo gaari baabuurta loo yaqaan brobakista waa halkaa shil ku gashay ee khasaaraha saddex qof waa dhimatay qofna waa dhaawac qofna isagoo dadka isbitaal ka soo baxay waa fiican yahay sidaasuna u dhacay shilkaas tirada dadka ku dhintay waxaa sheegtay saddex qof inay yihiin dad noocay ayay ahaayeen dhammaantood dhalinyaray ahaayeen waxa weeye qof isagoo dad kale uu ka soo baxay isbitaalka qofna waa dhaawac yacni dhaawac weeye aad ah saddex dhalinyarana waa ku dhimatay marka xogta aada hadda haysaan taliya shilka qaabka ku dhacay iyo waxa sababay magaariga gadoomay ama rugmaday magaari kale isku dhaceen bal sharaxaad ka bixi shilkaas waa laba gaari buu ka dhex dhacay waana la cabiray dukumentigiisa iyo wixii sii reboortkiisana cadaaladda la horgeyn doonaa waxa u taallaa maxkamadiyo halkaasi u taallaa laakiin shilku wuxuu ku dhacay waa laba gaari isku dhacday labada gaari maxay yihiin noocyo weyn waa gaari weyn waa gaari weyn oo iskuraba iyo gaari brobakista gaariga brobakiska yar miyay dadku saarnaayeen dhintay ha gaariga gaariga brobakista weye gaariga dadku ku dhinteen gaariga yar weye shilku meesha ku dhacay waa xaggee haddaa dadka u sheegto shilku wuxuu ka dhacay ex control controlka bari markii wax yar dhaafo buu ka dhacay waqtiguna xiliima aha saacadda adigu abaaro afar saac ama tobankii dirnimo meelaha xogta sida anaguna aan ku hayno adiguna aada noo sharixi doonta wixii faahfaahina waxay sheegayeysaa in gaariga barobikiska oo dhalinyaradu ay wateen gaarigan kaleu meel yaalay ama soconayay inuu ku dhacay oo isagu uu gadaal kaga yimid boodkaas waxa u taallaa aanaha cadaaladda shilku goortu dhaco waa la cadiraa waa la habeeyaa dukumenti waa laga sameeyaa waxaan loo gudbiyaa maxkamadda iyo gungaarkiisa halkaas marka dadka ku dhintay waxa sheegtay inay dhalinyaro wa ahaayeen dumar miyaa ku jiray mise waa wada rag may wax dumar kumaan rag anugu rag baa kashaaan dhaawac intee weye dhaawac waxa boor nin baa liita ninna waa dad qabaa isbitaalka waa kasoo baxay oo saddexna waa dhimatay allah unaxariiso saddexdaas dhalinyarada marka shilalku waa iska soo badanayaan qadarta allana waa meesheeda oo wixii qadar allahba imaanaysa haddana taxdir la-aan dhalinyaradii ama wadista gaadiidka oo aqoondar u geynayso baa iyadana meesha ku jirta maxaa qorshaa shilalkan soo badanaya iyo wacyigelinta dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada waxa weeye wacyigelinta anagu waanu samaynay weliba dhalinyarada waxa weeye laba arrimood waa loo baahan yahay waalidiintu inay ilmahooda la socotaan gaadiidka ilaaliyaan shuruucda wadada iyo qaabka laysinka iyo ishaarooyinka iyo ay u sameeyaana qof walba uu ka taxadiray ilmihiisa ciidanka amniga iyo ilaalada wadooyinkana mas-uuliyad baa ka saaran waalidkana mas-uuliyad baa ka saarana waa in aan la sii dayna wax laga qabtaa iyaguna dhankooda ay ka oogjeedaan dhaqdhaqaaqa ilmahooda la socdaa.